دكتور حسن عثمان عيسى او كما غا دهرا دكتور بورانه ايا مانتا كخه وبيسن waxa ay ku dileen magaalada caasimadda Muqdisho gar ahaan isagoo oo hor fadhiyo gurigiisa hadda ayaa lagu aasay qabuuraha isbitaalka xoogay magaalada Muqdisho ehel ashaab iyo qaraabo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa aaskiisa ka soo qayb galay dictorka oo 30 sano ugu dambeeyay ka howlgalay magaalada caasimadda Muqdisho dad badan oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dictorka dilkiisa ay aad uga argagaxeen maadaama uu yahay nin bulshada Soomaaliyeed u shaqeynayay Khalif Cismaan Ciise iyo Nabadoon Cali Geesdheer oo kamid ah ehelada marxuum dictor Buurane oo madashii lagu aasay kula hadlay Shabeelle ayaa waxa ay ka sheekeeyeen sida uu u dhacay falka lagu dilay Allah u naxariistay dictor Buurane dictor walaal shabeelalkiisa ah wallahi waa murug noo soo yeeto way marka waa Ilaahay wuxuu keenay in lagu samro way niyo dictorka waxa la dilay 3 saac iyo bar markay ahayd markaas aan maqlaanay geeridiis Ilaahay ha u naxariisto gacanka xaq darna dishay dictorku wuxuu ahaa nin daacad ah oo dhib badan marka maanta waxaan noqotay maalintii waqtigiisa uu ka kaad qof walba waqtigu leeyahay asagoo Soomaan bil Ramadaan lagu jiro oo Ilaahay ofsaday Ilaahay u naxariisto waxa lagu dilay gurigiisa iridis wallahi kursiga ku fadhiyay dad oo shaqaalays kamid uu la hadlay marka kursiga banana ku fadhiyay guriga irida banana ku joogo wallahi geeridan geerin naxdin waayay tutorka waxa waa family kaliya kamid bixin Soomaali dhamo ka baxay waa nin 30 sano 40 sano uu shaqeynayay dalkan Soomaali marka Ilaahay uu naxariisto wax kale oo la dhigi karo maanta duco u baahan yahay buurana wuxuu ahaa nin dhaqtar ah oo in badan soo shaqeeyay xilliyadii ma taqaanaa dawladdi hor burburkii hore dawladdi hore la soo shaqeeyay dawladdi dhexe dhaqtar ahaa in badan xirfadiisu ahayd dhaqtarnimo waxaan ku aqaanaa nin dabeecad wanaagsan aad u asxaan badan bukaanada u asxaan falah ayaan ku aqaanay oo aan aad iyo aad social u ah dadka aad u ceebta yar marka aniga aqoontiisu saas ahayd nin da'o ahaa oo hadda waqti 70-tan ka dhaafay dhaqtar in badan ku soo shaqeynaya muddo marka ugu yaraato 5 iyo 4 sano ama 6 konton sano dhigi kara ayuu dhaqtar ahaa wuxuu soo shaqeeyay Baydhabo Muqdisho gobolada Qabqooyi meelo badan buu ka soo shaqeeyay marka aniga aqoontaan u leeyahay intaas waxaan leeyahay maanta tiisi noqotay Allah u naxariistaan leeyahay wax kale aan dhihi karo malaha qaar ka mid ah ururada dhaqaatiirta Soomaaliyeed oo ka hadlay goobtii lagu aasay dictorka ayaa waxa ay sheegeen in ay aad uga xun yihiin isla markaasina falkan uu yahay mid lagu beegsanayo dhaqaatiirta Soomaaliyeed Ilaahay u naxariisto dr Buurane dr Buurane dhaqtar weyn way araga oo masaakiinta iyo dadweynaha kulli u naxariisan jiray wax kasta oo sameyn kara u sameynayay khabiirna ku ah caafimaadka iyo specialty-ga uu sameynayay in la dilo sababta loo dilana aan la garanayn meel laga soo galo Buurana ma leh maanta dhibaatadan hayso waxa waaye annagoo dhaqaatiira mar haddii Buurana la dilay waa yaabannahay sidii aan magaalada ku joogi lahayn ma garatay amni la'aanta dhibaatadan haysato waxa waaye yacni wax aan la dareemi kara maahan Buurane oo intaas naxariisan jiray oo intaas wax samayn jiray oo yacni cudurro culus oo maqaarka ah dermatology markii la xallin waayo loo geeyo xilliyo daaweeyo aan dadku ku xirin lacag maanta in la dilo yaa baxsanaya Ilaah u naxariisto Ilaah u naxariisto Ilaahay u naxariisto Buurane wuxuu ahay nin daacada oo shaqadiisana daacad u ah anii muddaan isla wada shaqeynaynay isbitaal Madiinaan ka wada shaqeynaynay hortay u agaasimo isbitaalka ahay asagaa xilkii ugu wareejiyay agaasimnimo oo isbitaal Madiino nin weyn u ahay nin weyn oo sharaf leh Buurane Allah ku naxariisto Ilaahu jannada ku geey inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un runtii waxaa maanta halkan iskugu nimid geeri naxdin badan leh oo ku timid dhaqaatiirta Soomaaliyeed oo runtii uu ka dhintay dhaqtar weyn oo runtii waddankan muddo badan ka soo shaqeynayay wax badan u soo qabtay ahaa dadkii dhaqaatiirtii farakutiriska ee ku haray dalkaani muddo dhan u soo shaqeynayay Allah u naxariistay Dr. Xasan Cismaan Buurane dadkii ka soo qayb galay duugta Allah u naxariistay Dr. Buurane ayaa Allah uga bariyay in naxariistay janno uu ka waraabiyo samar iimaanna uu ka siiyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank
فايدوين كبريمير وولد وحا كميدا وادسكدي وانجلين كرتا اديغو جوغا غوبتا دا داتكانا كاونكا كولاهين بانجيغا بريمير واي اسكدي وانجلين كران بريمير وولد دوكامدا ايا غنعسيادا كالدوان اياد وحوغا ايبسان كرتا لعقاها وحبرشادا عافيماتكا كورونتادا اياد كوبحين كرتا لعق اياد او ديري كرتا قفكالي لغوغوناسو ديري كرا سيفضود اكاونكاغا iyo master card kaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka premier wallet oo kala soo dag hadda play store ka ama app store ka premier wallet.